kulanti wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada warka TV ga Kalsan oo idinkaga imaanaya xarunta TV ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada warka ee daawan doontaana waxa ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdi uu hoggaaminayo ayaa maanta u dhoofay waddanka Turkiga. Guddiga difaaca baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta kalfadhiga baarlamaanka u gudbiyay warbixin ka dhana heshiiskii madaxda federaalka iyo madaxda maamul goboleedyada ee ku saabsanaa dhismaha ciidamada qaranka Soomaaliya. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada Soomaaliya ayaa maanta maalintii labaad xukun dilaa ka fulisay magaalada Baydhabo. Duqeymo diyaaradeed ayaa xalay ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Gedo. Wasiirka caafimaadka Soomaaliland ayaa tagay magaalada Booholle oo cudurka shubanbiyoodku ka dilaacay. Wararka dibadda ee aad daawan doontaana waxaa ka mid ah diyaarado dagaal oo duqeeyay dad rayidah oo ka baxsanayay dagaalada ka socda magaalada Raqqa. Intaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka TV ga Kalsan. Markana ku soo dhawaada warkii oo dhammaystiran oo aan idinla socodsiiyo anigoo Maxamed Axmed Maxamuuda.